miyaad filaysay siyaasi aanu ku dhicin xanuunka COVID-19 oo haddana isaga dartiisiisu dilay cabsi uu ka qabo inuu ku dhici doono? Ugu dambeyn, dowladda Jarmalka waxay xaqiijisay wasiirkii hore ee maaliyadda ee gobolka Haysan, Dr. Thomas Heffan, inuu isku dilay cabsi uu ka qabo xanuunka coronavirus dartiis. Dr. Thomas ayaa waxa uu ka tirsanaa xusbiga CDU ee ay madaxda ka tahay Angela Merkel. 44 jirkan isku dilay werwerka coronavirus ka soo food saaray ayaa waxa uu u sharaxnaa madaxweynaha gobolka Haysan, isaga oo soo noqday wasiirka maaliyadda ee gobolkaasi. Dr. Thomas Heffan ayaa waxa uu qoray waraaq intii aanu isdilin ka hor, waxaana uu kula dardaarmay caruurtiisii oo laba ahayd wiil iyo gabadh, waxaana la wadaagi doontaa dowladda. Ninkan isdilay ee isku dilay werwerka caabuqa coronavirus ka soo food saaray isagoo aan ku dhicin weli ayaa waxaa laga helay meydkiisa goob tareennadu maraan. Dowladda ayaana xaqiijisay inuu dhintay. Werwerka aadamaha ka soo food saaray COVID-19 ayaa gaarsiisan ilaa iyo heer ay isku dileen. Adduunka ayuu isku sii ballaadhinayaa xanuunkani, waxaana uu werwer geliyey dadka waaweyn ee xanuunada haysta sida macaanka iyo dhiigkarka. Adduunka oo dhan ayaa difaac ugu jira xanuunkan, waxaana uu isku ballaadhinayaa weli daafaha dunida. Ninkan isdilay ayaa ilaa iyo haddeer waxaa dadweynaha waddanka Jarmalka waxay isweydiinayaan sababta uu isu dilay, oo ahayd cabsi uu ka qabo cudurka COVID-19. Yuusuf Cabdalle, dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, Sweden.